wanaagsan saaxiibyaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida ee warbaahinta city oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee tv ga uu ku leeyahay magaalada jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle intuu socdo barnaamijka hadduu eebaweyne raalli ka noqdo waxaad ina socodsiin doonaa raaga xasan cumar iyo anigoo ah saare cabdixuseen sahlawadani qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa barnaamijka ka mid noqonaya la taliyaha amniga qaranka oo laga celiyey dalka jabuuti islamarkaana dib ugu noqday dalka turkiga kulan lagu xiseeyey maalinta badqabka bukaanka oo lagu qabtay magaalada dhismareeb imaamulka galmudug oo deeq xoolaha geerisiiyey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada dhismareeb qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan inta uu socdo barnaamijka ee u diyaar garowey isaga oo faahfaahsan hagaag isku soo noqod wanaagsan saaxiibyaal la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada soomaaliya ayaa diyaarad ula socday dib looga celiyey dalka jabuuti cumar yuusuf oo la socday dheedqaaqa diyaaraddaas ayaa warbixintan ka diyaariyey xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa sheegay in dowladda jabuuti ay xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo war saxaafadeed ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda jabuuti ay fahad yaasiyan ku xanibtay garoonka diyaaradaha ee jabuuti dhinaca kale warkan ka soo baxay villa soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda jabuuti ay mas-uuliyiintaas u fududeyso safarkooda ku aadan inay u soo amabaxaan magaalada caasimadda ah ee muqdisho dhinaca kale war ka soo baxay dowladda waddanka jabuuti gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in rakaabkii saarnaa duulimaadadii turkish airways ee maanta muqdisho u socday gebi ahaantood ay ku noqdeen istanbul halkaas oo ay ka raaci doonaan duulimaad kale oo u soo socota muqdisho fariinta wasiirka ayaa timid wax yar un kadib markii xogeeyaha guud ee xisbiga r b b ahna wasiirka wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda waddankaasi jabuuti ilyaas uu bartiisa twitterka kaga jawaabay eedeemaha kaga timid dhinaca afhayeenka madaxtooyada soomaaliya cumar guxurbaahinta city qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tani jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda dalka waxaana mikrofoonka warbaahinta city bulshada la dhex martay faadumo maxamed shariif ayaana arrinkaasi ka waramaysa waxaa weli taagan khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka taasi oo ka dhalatay kiis in muddo ahba taagnaay ee ah sarkaalada ka tirsan ciidanka nabad sugidda qaranka oo ehelkooduna ay sheegeen in la dilay qaar ka mid ah shacabka magaalada jowhar ee caasimadda hirshabeelle oo ka hadlay khilaafka labada mas-uul ayaa sheegay inay aad u xun yihiin waxa dhacay khilaafka ahna islamarkaana u dhexeeya madaxda dalka waxaana dhinaca kale ay baaq u direen madaxda maamulada dalka iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed taasi oo ah inay xal u raadiyaan labada dhinac ee hogaaminaya dalka run ahaantii waa aad iyo aad aan uga xunnahay inaan maanta ummad soomaaliyeed ay mataqaana maqasho ama dhegahooda kusoo dhacan hay-adihii dowliga ahaay xafiiskii ugu sarreeyey dalka iyo xafiiskii anfaasi minister ama wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha qaranka inay maanta yacni dhexdooda ay ka taagan tahay khilaaf aad u sarreeyo sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu waa xilgaarsiin sharciyuna u leeyahay inuu howlaha qaranka iyo doorashooyinka amniga uu taabogeliyo marka waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu inuu hawsha uu shala wareejiyey oo dib ugu laaban oo ugu dambeeyo ra-iisul wasaaruhu hoggaanka saxda oo wado doorashadana qaabka wanaagsan ay u dhacayso si ay doorashada dib ugu dhicin madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa inuu ka joojiyo faragelinta iyo waraaqaha oo soo saaraya kulay shacabka iyo madaxweynuhuna xilkooda mar horey dhammaadeen golihii shacabkiiaba qaarkood hadda ku dooranayna hirshabeelle oo sanadka oo afar senator dooranay afarta kalena ay noo dhimantaa maanta iyo beri insha allah dowla yirahdo rajaynayo waxaan la soconnaa waraaqadda oo soo saaray laakiin waraaqaddaas waxaan u aragnaa inaynan ahayn waraaqad sharci ah maadaama macnaha maaragtay ra-iisul wasaaraha loo idmada doorashada amniga dalka inuu asiga hadda madaxweyne uu ka yahay aan aaminsanna annaga maadaama ra-iisul wasaaraha iyadoo maaragtay baarlamaanka soomaaliyeed hortiisa uu kula wareejiyey inuu maanta dalka asiga wakiil ka yahay
inuu hadda maanta uga daba yimaado oo dhaya haddana macnaha maaragtay waraaqada hadda soo saara waraaqada shalay laga tuugay ee la dhahay waraaqad soo saar oo qof xilka looga qaadi karin qofna aan macnaha maaragtay lagu magacaabi karin wuu diiday justi marka habeen horeeta inuu maaragtay ku soo calwasaado oo dhahayo macnaha maaragtay haddaan waraaqada soo saaray sharci ma ahan wuxuu wacyi ma ahan maxuu ahay xadiisna kuma yimaadiin aayad qur-aanna kuma yimaadiin wax laysku wareejiye waaye waa lagugu wareejiyey adiguna si sax ah oo qaraabanimaho walaalnimaho soomaalinimaha ku gaarsii ciidamada qalabka sidana waxaan leenahay shacabka soomaaliyeed ha u naxaano doorashaa lagu jiraa doorashadaas naftirkoora waa dadka ugu weyn oo amniga inay sugaan la rabee haddaan dihiyaano hana gaarsiiyaano doorasho xor iyo xalaala hadday yihiin waxaway ciidamada boliiska hadday yihiin kuwa milatariga hadday yihiin asluubta hadday yihiin nabadsugidana si saxa ra-iisul wasaaraha ula shaqeeyaano xalinta khilaafaadka waxaa kol hore isku dayay madaxda dowlad goboleedyada galmudug iyo koonfur galbeed soomaaliya qoorqoor lafta kareen waxaana weli muuqda in wax xal ah laga gaarin iyaduna hadda ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka labada dhinac maamulka galmudug ayaa deeqa xoolaha gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka ee lagu kordhiyey magaalada dhuusamareebe ee caasimada dowlad goboleedka galmudug si ay u sugaan amniga cumar yuusuf ayaa ka warramay maamulka magaalada dhuusamareeb oo wakiilka ahaa madaxda dowlad goboleedka galmudug ayaa deeq geelaha waxa uu ku wareejiyey taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaana guutada lixaad ee fadhigooda uu yahay gobolka galgaduud kuwaasi oo lagu xoojiyey ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee ku sugan maamulkaasi geelmudug howlgallada kala duwanna ka wada deegaanada gobolka mudug ciidamadan ayaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaana ururka lixaad guutada siddeedaad ee ciidamada gorgor ee ka howlgala maamulkaasi geelmudug macalin cabdiraxmaan geedo qorow guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka geelmudug oo wakiil uga ahaa deeqdan madaxda dowlad goboleedkaasi geelmudug ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin garab istaagga ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo howlgallo kala duwan ka wada deegaanadaasi rabaa maadaama aad tihiin ciidan cusub oo aad timaadeen waqti dhow halkan waxaan idinkugu yimid anigoo intaas aan soo sheegay ka wakiil ah horta inaan idinku soo dhaweeyo caasimadda iyo meeshan magaalada ah waxaad tihiin ciidan soomaaliyeed waxaad u dhaarateen qaranka waxaad qalabka u wadaan qalabka qaranka inaad difaacdaan waxaan rabaa inaan idiin sheego dad idin jecel walaalihiin ah hooyo iyo aabba idin ah iyo gurigiinni inaad timaadeen aad u dhaarateen dhamme cabdinaasir bile taliyaha ururka lixaad ee ciidamada kumaandooska gorgor ayaa ka mahadceliyey deeqdan ay gaarsiiyeen maamulka magaalada dhuusamareeb oo ay wakiil uga ahaayeen madaxda dowlad goboleedkaasi uu ugu horreeyo madaxweyne axmed cabdi kaari ee qoorqoor waxaana uu sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga xilli maamulkaasi uu martigelinayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya waxaan u imaanay magaalo ciidanka jecel dadka jecel in wanaagga jecel guddoomiye mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawaaw ciidankana kolley waa ciidan aad u fiican disibliinkooda wanaagsan wax walba aan kala dardaarmanay deegaankan iyo dadkiisa iyo inay difaacaan u dhaartay waajibaadkii loo igmaday qaranka u igmaday taliska xoogga dalka soomaaliyeed uu igmaday si leeqaana inay ugu soo baxaan waa ciidan ay ka go'an tahay in degmadan deegaanka maalinta aan ka tageena iyadoo naloo faraxsan yahay aad iyo aad naloogu qanacsan yahay inaan ka tagno markii waajibaadkeena oo dhammaado cumar guxurbaahinta city munaasabad lagu xusayo maalinta badqabka bukaanka ayaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan maamulkaasi warbixin umuurtaasi ku saabsana sekretari cusmaan cabdi haynoo koobo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee badqabka bukaanka oo ku beegan 17-ka Sebtembar waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka galmudug kulanka ayaa inta uu socday waxaa lagu hadlay xaaladda caafimaad ee ka jirta galmudug gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka oo ah dadka inta badan ay soo wajahdo xaaladaha caafimaad kadib markii ay galeen xaalado caafimaad oo kala duwan sida ay sheegeen qaar ka mid ah khubarada ku takhasusay caafimaadka oo ka qayb galay kulankan runtii caawinaynaa ama sabuudgaraynaynaa technically iyo wax walbo in wasaaradda runtii shaqada ay qabato barnaamijkan oo soo daadajiyey wasaaraddii hadda shaqooyin badan bay qabanaysaa tababaray qabanaysaa runtii kormeeray qabanaysaa ownershipkii iyo mas-uuliyaddii saarneyd wasaaradda caafimaadka ee galmudug
حوجي سارته وين صارنا نلوم وقت إن شاء الله. وحصدر دار ما إن أن صار أقعدنا وعيقلنت أنجرسينا مل والبقى هاي يدلان جوان أنجرسينا. والجلا يا سومالي دن تود وموافقة إن إسوافقة. عبد الولي محمد أحمد أجسمه جود وزارة عافمات كجلمدو أي دور كوزارة عافمات ك إمالين كان أوكل كهلي. ما أنتوا كلامك سنة دلبوانس خصوصنا لكن سنة كاس جودي سواء على الشقيا بوكان كي يواري جدي على الشقيا سنة دلبوانا ميلان جارينا سنة كحجنا ميل كلام سواء نادي الليرات شغالة وزارة عافمات كقيبو كستوي يهين إيه هذا أنا الشقيا نوع البوي يهين هدي كويو إن كان رجوا كوا كلا محوها عالمي محلي أنت بسوق جرا ديجان كشقيا قيب وين يكالين وين أي واحد كله يهين وأديك جدا هاي ده دلانك إياه قفل بصوماليا وأديك عارف ما طبعاً مال بلاو عن سعنا ضل كده نقص عدا أنت بدنا واحد كتير شنا إذا قال بحية ذكرية عثمان عبد الزكي الصومالي وربعين دستي مر كانت دك مدواجد أقبل كبكال إياه سهر ودني وبذا حاجة نحفر إذا محسن دراجي مامل كدق ماذا واجد قبل كبكول ايا كرميري يندي اندين كتغي حارونتا اوركا لوا بقول لحظانات قوتدا سغالات قيبتا لحظانات عيدان كحوق دالكا سوماليات سعدالكا وقيبكا اها تليها اميسون قيبتا دق ماذا واجد تليها اوركا لوا بقول لحظانات يغونا كودي رجليا اني سي ودان هول غلادا كلدوغن اي او هايان بلشادا Somaliyeed aban duulaha ururka 206aad guutada sagaalad qaybta 6aad ee ciidanka xogga dalka ayaa askarta ku bogaadiyay in ay si xoojiyaan howlgalada ay wadaan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed Liban Mahadnagay gudoomiyaha degmada Waajid Mudane Maxamed Maalin Yusuf Walikale aan tan ku mahadnagay taliyaha oo qaybta ciidanka oo Ethiopia alam waliba meel raayo farxad iga ah kasta ay meel raayo degmada degmada oo gaar ah maamulka degmada iyo nayteli aha ciidamada oo Ethiopia mar kasta garabkaana teega codowka oo degmada meel raayo soo ka wajahan mar kasta diyaar ah in aan nahay iyo dabar gooyan oo nila dhawan oo na dhiri geliyan gudoomiyaha iyo nayteli aha mahadgaar ah naga إن شاء الله هدي له ير ولي بكله إن شاء الله أو إيه ديك ما هنقدر يتريه يجا تريها بكم أقول لذنات كاشان له محمد نور محمد أو إيه تري أو هالكرة أو مركز تيجن ميل رايوسو إني أنا هاي سدي ميل رايوسو أدوك أو ديجان كان مركز إن شاء الله أو لجوي ذك هاي أو جارك دجو بهايان دميرو ديله هايان ene digmadan ulaaska saaran la kor gaada markasta in sheegada surun oo ka dhiri geli hay saraakiish oo soo gaamiyo yoonay urushiiba soo naeed yadan gamaha sinyi insha Allah hadii la yara waliba anta meel raayisu baagan ku jeediyay shacab weynaha ka nool degmadan weejid mise gobolka bakoor gobolka bakool gaala ay gaar ahaan agaarka degmada weejid ene onahay madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa magalada garoowe caasimada maamulkaasi Puntland warbixin umurtaasi ku saabsan Umar Guux ayaa ka waramaya waxa arkay isku sii shareeraya khilaafka u dhaxay madaxda ugu sareysa dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyagoo taasi laga jawaabayo waxa baaqiyo kala duwan ay ka soo yeerayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ururada bulshada rayidka xubnaha siyaasiyiinta ee xildhoonka ah ee Soomaaliya madaxweynayaasha dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubaland, Galmudug iyo Hirshabelle, Saciid Cabdullaahi Dani, Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftagreen, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe oo ku wada hadlay khadka telefoonka ayaa soo saaray war saxaafadeed ay kaga hadlayeen xaaladaha kala duwan ee ka jira guud ahaan ba Soomaaliya gaar ahaan khilaafka u dhaxay madaxda ugu sarreysa dalka waxaan ay soo saareen qodobo dhowr ah oo ay baaq ugu direeyeen labada mas'uul ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ko in dhammaan wixii khilaafaad lagu xaliyo tubta wada hadalka lana joojiyo qoraalada si fogaaynaya xal u helida khilaafka sidoo kalena la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka ku meelgaarka ah ee dawladda federaalka Soomaaliya
labo in la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii ay horay u gaareen madaxda dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah ee 17kii September 2020 27kii May 2021 iyo 22kii Agosto sanada 2021 lana sii xoojiyo wada shaqayntii guulaha lagu gaaray ee u dhaxeysa madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah ee lagu fududeynayo qabsoomidda doorashada dalka. Saddex, in xaaladda baaritaanka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax loo maro hannaanka qaanuunka dalka iyadoo loo madax banaynayo hay-adaha ku shaqada leh. Afar, madaxweynayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada farsamo ee hirgelinta doorashooyinka ee labada heer fiid iyo siid inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyada doorashada ee la saxiixay 22 Agosto sanadkan aynu ku gudi jirno 2021. Shan, madaxweynayaashu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ugu baaqayaan in laga qayb qaato xasiloonida iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo nabada si dalka uu u helo horumar dhinac kasta. Lix, madaxweynayaashu waxay beesha caalamka ka codsanayaan inay daadijiyaan taageerada farsamo iyo dhaqaale ee hirgelinta doorashada. Toddoba, ugu dambeyn madaxweynayaasha dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka waxay shir isugu imaanayaan magaalada Garoowe 12-ka ilaa 23-ka September sanadkan 2021 si ay uga arrinsadaan dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda dalka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaabe Puntland, Saciid Cabdulaahi Dani Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Badoobe iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cumurku xurbaynta City muddo sanad ah ayaa u go'day ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa uu ka gaabiyey, maxaase u qabsoomay? Cumar Yuusuf ayaa warkan ka diyaariyey. Maanta oo kale 17kii September sanadii 2020 ayaa xilka ra'iisul wasaarenimo loo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sheekadan aan uga warrami doonaa waxyaabihii wanaagga ahaa ee uu qabtay iyo waxyaabihii baalmaray inta uu xilkan joogay. Rooble, oo markiisii hore uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isla markaana ay meel mariyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, wixii ka dambeeyey waxa uu ugu soo aaday xilli dalka uu u jeestay doorasho oo markiiba loo riday ra'iisul wasaarihii isagu ka horreeyey. Waxaa muran uu ka dhashay qaabka iyo sida ay u dhaceyso doorashada Soomaaliya, gaar ahaan labada gole iyo midda madaxweynaha. Inta aan la soo magacaabin kadib, waxaa socday kulamo gooni gooni ah oo ay wada qaadanayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo ugu dambeyn isku afahmi waayey arrimaha doorashada. Magacaabisii ra'iisul wasaare Rooble kadib waxa uu kulamo isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ugu dambeyn la baxay golaha wadatashiga qaranka, waxaana tiro dhowr jeer ah oo ay isugu yimaadeen kulamo kadib uu ku guuleystay inuu xalliyo khilaafkii ka dhashay doorashooyinka. Waxaana suuragashay in doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu gebagabeeyo, inkastoo kuraasyo qaar ay dhiman yihiin. Haddii aan eegno waxyaabaha kale ee uu ku guuldareystay, waxaa ka mid ah inay isqabteen madaxweynaha tiro dhowr jeer ah inta aanan la gaarin sanad guuridiisii koowaad. Waxaa sidoo kale khilaaf uu ka dhashay muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo ahayd 2 sano, hase yeeshee ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo uu ka soo horjeestay. Waxaa sidoo kale uu Rooble ka hor yimid warqad ka soo baxday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo ahayd in wax heshiis ah uusan la geli karin hay-adaha iyo dowladaha kale ee shisheeye inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kalena uu diidmo ka muujiyey ka joogitaanka safar uu madaxweyne Farmaajo u arkay inay dan u tahay dowladda Kenya, iyadoo taasi ay taagan tahay haddana waxaa dabka basiin ku sii shubay kiiska gabar lagu magacaabo Ikraan oo khilaafkeedu uu sababay in arrinta ay cirka isku sii shareerto. Waxaana dhacay in agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA
او روبله حلك كقاضو مدحوين فرماجنا او فصحو هدانا روبله ايام مقعابي اقاسمي كوميلقارا او مقعابي هاي ادى نبسو قده يوسر دونك قرن كسو ماليات وحايس لسيدا سيو كالي يساقنا مقعابي سميي مدحوين محمد عبد الله محمد فرماجو او اقاسمي عصوبو وليبا كوميلقارا او مقعابي هاي ادى نبسو قده يوسر دونك قرن كسو ماليات نساء يوضونا حلقان هاي ادو اي لا ده هاي لابا اقاسمي او ككالا سعودا مدحوين فرماجو يو رزلوزار روبلي وحا مالين تيحكتي روبلي وحلك كقاضي وزيركي وزارد ده امنيقا وحانا رين تاسي كسور جيستي مدحوين فرماجو وحانا هادا دين عاكالي دالك اولي هاي لابا وزير امني يوضونا ولي اي تاقن تايا رين تاسي كدالتي كيس كيكران ماانتا ايي احايت ان لو دبال ديگو سند گوره دا كوباد اي رزل وزاره جمهوريه دا فدرالك سوماليا محمد حسين روبله هسيشي هالكي لوغا باهنا ان دالكا و اجيه يو دورشو كان شقايو امنiga گود دالكا وحا خلاف او دحيالا مسولكي اوغو سرهي دالكا محمد عبدالله فرماجو عمر قحربان تسيتي گودهان انتاسي وحانكو صاف ميرانا برامش قحران سيوارالك سومالي دا وعاد كداوان اسم ورباهين تاسيتي استوديا دا لحيا مقالة دا جوهر عاسمة دا دولة قبلات كير شوال لي برامج كا واحا يدين لسو حسين ايي انيقو اهر اقا حسن عمر ايو سهر عبد حسين سهر وداني لانكا كاميرا دوا مهد اركي فرصة مضي سو صاري دوا عمر قول تاني انتال كوكو مدون برامج كان مدلم دا نوليكم انتي ان شاء الله.